faahfaahiina dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar qaraxya oo saqdigi dhexe xalay lagu qaaday saldhigga buliiska degmada baled xawo ee gobolka gado inta la xaqiijiya hal qof ayaa ku dhintay weerarkaasi oo ahaa mid bam gacmeeda halka afar kalena ay ku dhaawacmeen kuwaasoo dhammaantood ahaa askar ka wada tirsanaa ciidinka buliiska soomaaliya marxuumka weerarkaasi lagu dilay ayaa lagu magacaabi jiray allah u naxariistee bila hufood kaasi oo horey usoo noqday ku-xigeenkii degmada baled xawo ee gobolka gado sidoo kalena bila waxa uu ka mid ahaa

si baa la yidhi looga hortago weerarada noocan oo kale ah oo mudooyinkii dambe kusoo badbadanayay gudaha degmada beledxawo ee gobolka gado saraakiisha amniga degmadaasi iyo maamulka degmada ayaa gebi ahaanba ka gaabsaday in wax faahfaahina ay ka bixiyaan weerarkii bamgacmeedka ay xalay lagu qaaday saldhigga buliiska degmada beledxawo ee gobolka gado in kasto saraakiisha qaarkood ay inoo sheegeen in wixay faahfaahina ay gadaal ka bixin doonaan baaritaanada kala duwanee saaka ka soconaya xaafadaha qaar ee degmada beledxawo ee gobolka gado ayay ciidanku mid mid u baarayaan xaafadaha gala duwan ee degmadaasi iyadoo guri kasta laga soo bixinaya dhammaan dhallinyarada halkaasi ku sugan waxaana laamaha amniga ay weydiinayaan sida guud ee amniga degmadaasi iyo sidoo kale waxa ay bulshadu kala tashanayaan saaka sidae iyago iyo ciidanka buliiska soomaaliya ay sagee kaashan lahaayeen in gacanta lagu soo dhigo dhagarqabadayaasha mararka qaar weerarada ka geysta degmooyinka gobolka gedo gaar ahaan degmada badaxaawo ee gobolkaasi weerarada noocan oo kalaa oo ku dhufoo ka dhaqaaqa waxaa inta badan looga bartay kooxda al-shabaab oo ku caan ah dilalka iyo qaraxyada soomaaliya ka dhaca inkastoo aysan wax faah-faahina ka bixin isla markaana aysan ka hadlin weerarkii baamgacmeedka ahaa ee xalay lagu qaaday saldhigga buliiska degmada badaxawe ee gobolka gado lagugu sameeyey habkii ugu casrisan waxaad hadda halmeel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahabshiil guruub adigoo isticmaalaya ablikeeshinka dahabalaas oo adeegyodheeraada lagugu soo kordhiya ku bixi ku iibso ku kaydso dahabalaas habka ugu casrisan e aad ku maamulan karto lacagtaada